بسم الله وكفى سلام الله عليكم اخيار ميل والبود الدنيا دا كجوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كوبها وداي ساوثن ميديا كوبرايشن بايش فارح روبلي او افكا فراتي ايانو كسو غادان دونا برنامج كينا سليمان كاترسن انت ان هودا كسو عليب كنا تاني وا ساوثن ميديا كوبرايشن مر لباد امر سدحاد او اد كلا سعوتان ورك حقيقوين كا سياسة دا اسديدن ايو كو اس اقل سرسبين ايو جيس كافريكا بيشا خير فارح روبلي او كاترسن سليمان هبر قدر وليبا الدشامة انا يهين لو تريو اياو حال عركا ايا ايوغو هوبكو دي لصو بحي كونا هنجبا ايا انا يدقال لما ايان خير فارح روبلي وحي ترسان ايان ان لحقيري انتا ما عركا يسمعاني قول مقدي اللو قلي حقوق دو دي لدودسيي ما عركا يسمع مصيركا يعني الشركات لهير قلين ايو إن أنا وحبل لقى تلاجلين ديجان أي جوجان إيدول لقوا مجابه وحي صوبن ديجان دلني يرى فربضن يجو خبيسن أو مارك يسمع عنه أودي أرسن إنه يدقال لمان دقال مجلي دونا نمسى مجلي دونا شقده أنا جي إتعلى أما سو جد بنتي أنا ماهن لكن أنا وحدنا هاي مريك تورك سوت بيسا ساوثن ميديا كوبريشن وحن أتاجن هاي إن أنا وحي جري حقيقيين أبنان كان صادقنا هذا بقى مارك يسى رير فارح روبلي cabashada ay qabaan iyo sida ma arkaysay yaani ay u sheeganayaan in loo dulmiyay in ma arkaysay waxba aan laga tala galin in la cunsuriyeeyay waxaas oo dhan iyaga ayaa afkooda aad kaga bogan doontaan bal aanu daawano beeshaasi ama jufadaasi cabashada ay soo jeedinayso iyadoo hubaysan hubkeedana ay soo bandhigayso dhalinyarada maanta shirkada ku hareeraysan oo qoryo dhagta wada furay yihiin oo hadii lagu rooyaa maanta nin walba had uu lahayn dibka ka dhici kara waa dareemi kartaan waa dareemi kara ninki aqliga waa ka dareemi kara ha ka soo gaaro ha laga soo gaaro ha la yimaado ha la hadal ha loo furo wixii ay ku gardareen yihiin ha laga qabto wixii gar ku leeyihiin ha la sii odayaash refar roma wada aha waa qayb kamida dulmiyeena galeen xuquuqda anagu aan lahayn xibinta anagu aan lahayn ayay baxsheen hadii ay ku mana bixi karaan mana ka yeelayno waxaan qoryaha u seenaa oo hubka u seenaa in aan xaquuq sheeq waxa ay warka aan maqalnay in aan shaqeynayn shirkad ii doona ay sa furmayn waxa ugu walaahiyo oo ugu bilaahiyo in ay sana furmayn furmina doon in xaquuqda ximinta anagu aan ku leenahay in aan helna maahan in ay sa furmayn haddaan la soo faragelin wixii maanta ka dhacay odayaasha refer ka jawaabay odayaasha refer ka jawaabay ma yeelayno ما أقبلنا حقيرات واحد بدن بيكون شري ما أنت واقصي وشرينا غيري أنك أقبلنا من يجرين مسلبارة طلية قابرة طلية روبلة حما طلية نمان كاس أمر عشيقنا ويا حقيرين ويدي ذو حالها دول ما هوس جري يسكول جلين إلى ندي شيء على جوا سيان كتلة جلين ما نكية لا يو دمشا كحجة واك وكل دمنا يا وصدر دارمي بسم الله أنا كهالله يا afka ciidanka jooga degmada iidoole oo u jooga shirkada iidoole diilay ku roon yahay xuquuqdoodi lagu xaqiray oo xuquuqdi anagu ah deegaanka iidoole oo ah gaar ahaan ah dhalinyarada refa roble oo ah deegaanka iidoole degan waxa dulmi naga galay odayaasha refa roble oo diilay ku roon yahay dulmi naga galay waxay nooga galeen deegaanka iidoole naka ah hadii ay qayb kamida odayaasha refer roma wada aha waa qayb kamida dulmiyeena galeen xuquuqda anagu aan lahayn xibinta anagu aan lahayn ayay baxsheen hadii ay ku mana bixi karaan mana ka yeelayno waxaan qoryaha u seenaa oo hubka u seenaa in aan xaquuq sheeq waxa ay warka aan maqalnay in aan shaqeynayn shirkad ii doona ay sa furmayn waxa ugu walaahiyo oo ugu bilaahiyo in ay sa furmayn furmina doon in xuquuqda xibinta anagu aan ku leenahay in aan helna maahan in ay sa furmayn waxay ku furmi kartaa in la wada hadalka xubinteeda nala siiyo xubinteeda aan helno ay ku furmi kartaa daaqadahan qoryaha kala taaganahay waxaan habeen iyo maalin ogolayn wax dhaqaajinaya la arag wax furmaya la arag hadii ilaahay ku xuquuqda anagu ku leenaa aanu la kasiin wax furmaya lama arko iyo wax soconahay min wax noogu yimaadana waa ku dilaynaa waa ku shahiidaynaa hadii ilaahay ku roon yahay madaxaan uga garaacayna waxaan xubintaan ugu matala macal xasan jimcaale oo odan nooga ah oo nabadoon nooga ah nugu matala hubka hadduu yiraa dhiga aan dhigi karnaa
هدي لا يكورو يهاي أسرع نبضون نوعا هوب كان نقدر يكره نهدي لا يكورو أن كنا يلينا لكن قف كله أو ضن نوعا أو وح كي يلين أو نقوم مثله حمين تيد عص يدور نقوم مثله ما شرته وأنا ما دل ملويا وأنا ما ندي عن كهين وأنا ما هدي لا يكون مقع رفع روبلين ربنا يسكت دران ربا ما نكي يلينه وعم فرين ودري يا مامل كعدادود يوضي ياشا سبضون ندا قبيل كسلابان أمر رفع روبل أرنت ما أنت كسوع تمشى هذا سفر قليل لأن يرى قريها لا تاجن هرمود كإيدو لقى مارت على قد سيو فأرنت هذا سفر قليل هذا سفر قليل ويا دبعت كبدر باي مارس هاكو تلاقى لي أيضا ما ملك عدادود أما قدومي عن نقطة أما المدة عن نقطة هسفر قليل سيتوسا هسفر قليل لأن يرى هل كان دوما وغريها لتاجن ان دمرتو حقوق دي راسنيسا وحان دونيا ان اي سوفر قليان وحي وح قردا او سليبان اما رفع روبلا ان اي سوفر قليان ما قرتي دولنا لغا قلي اي شيغان ايان دبا اي شيغان ايان هالي سوفر قلي سيدا اقول نقصة بدن وحان دونيا ان لو سوفر قليو لان يرد ما انتي شركة دكو حرائلسان وغريو دكتو دا فريهين oo hadii lagu rooyaa maanta in walba had uu lahayn dibka ka dhici kara waa dareemi kartaan waa dareemi kara ninki aqliga waa ka dareemi kara ha ka soo gaaro ha laga soo gaaro ha la yimaado ha la hadal ha loo furo wixii ay ku gardareen yihiin ha laga qabto wixii gar ku leeyihiin ha la sii waxaan soo dhaweynaynaa hormood waxaan soo dhaweynaa shirkadda wax badan baan sugeynay wax badan baan u baahnay waxa aan ka cabanayna waxay tahay رجع سكودرة يا رفع روبلي أو سكوني أو رئيد الجسمي أو رفع الجسمي أو رجع القرية السودية بي أنا نحتاج إنه ما أنا أخبره إنه ما أنا يلي إنه دول كرفع رو تحيان أو شوف الرفع رو كم بدأ يكون سمير يعني وحن كدوني إنه أو ما مل أشياء إنه أو أشياء إنه قدمة أشياء إنه أو بيرس أشياء إنه حدا لا سوف فرق قليل وحن ما أنت كده عضو يا رفع رو كتوابي oo yaa sare far wala ka jawaabay ma yeelayno ma aqbalayno xaqiiqad wax badan baa ku jiray maanta waa ka soo jirnaa geeriyanka ogolaan ma yeelin dhalinyarada hubaysan waxay hubaysan xaqooqdoodii doonayaan waa lagu xaqiray waxay u taagan yihiin in xaqooqdooda helaan nin ay xabad u sitaan mar ma garad ma yeelayno ma aqbalayno isku dirka reefa roble iska horkanka reefa roble waa isticmaalnay yeyna kala dil iyo suukan dirna odayaash waxaan ahay anigu nabadoonka baxis waxaan ahay jufo reefaarbul kan mid faaroble sagaal jufo weeye jufo kamid ahnaa waxaan deganahay iidoole odayaal ayaa nagu dulmiyay dad aan diidool ahayn oo iidool aan joogin ayay waxa way xaqooqdeena siiyeen dulmiyo ku siiyeen waxa weeye dadkay siiyeen gidays iyo hadii la sii gaala u sokeeya annaga degan bacisaanahay reer jimcaal aakhiraana la yiraa iidoolaad deganayn iidoolo wax shuqul kuma leh ma yaqaaniin meel ku jira ma yaqaaniin waa dulmi ay ku gaareen habeenkii xalay ay wasu dhalmadeen dulmiyay gudbiyeen dulmigaas ka soo horjeeda waxaan codsanayaa oo maamulka cadaadu ka codsanayaa oo hormood ka codsanayaa oo saleeban ka codsanayaa oo hadii ilaahay ku gaaban ka codsanaya oo hadii ilaahay ku Roble Axmed ka codsanaya dulmigaas inay arkaan nimanka reer Faar Roble ay arkaan xaqiiqadaas ay xaqiiqay inay arkaan waan xaqiireen waxa aan lahayn xuquuqdeena ay qayb inay qaataan waxay rabaan in si gaala jooga inay siiyaan anaga naga qaadaan waa dulmi waxa weey maanta aan kula jaray ila jar weeye daa cadaalad maahan iidool anaga degan waligood maysa iimaan meel uu iidool ku yaalo ma yaqaaniin nabadoonna anaa ka ah saleeban waa guushiisa iyo wax garadkiisa iyo hadii maamulka dila cadaadood inay iyo dil hormood inay iidool inay yimaadaan inay hadaa gardaran qabtaan hadii ka gardaran yahay anaga qabtaan nimankaana dulminaya ujeedo warmartiyeed maanta ay taariikhdu tahay 24 bisha shanaad 2024 waxa shir isugu yimid wada tashi ah beelweynta reer Warfa iyo nabadoonkooda guud shirka waxyaabaha ka soo baxay waxa ugu horeeya
marka ugu horeysa warbixin guud reewarfa waa beel ka tirsan beelweynta haysow farax ee beelaha reer Haaji Suleemaan beesha reewarfa waxa ay degtaa gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed waxa ayna leeyihiin nabadoon guud iyo ku xigeenkiisa beeshu waxa ay leedahay dhaqan soo jireen ah si la mid ah beelaha kale ee reer Haaji Suleemaan sida aad la wada socotaan muddooyinkan waxaa jiray koox ama gruub is urursaday oo reewarfa ah kooxdaas oo sheegtay in ay wadaan midaynta reewarfa laakiin beddelkeeda ka shaqeysay ficillo aanu aragno in ay ka soo horjeedaan danaha iyo maslaxada reewarfa guud ahaan ficilladaas oo ay ka mid yihiin koow in qabiilka ay dhex keeneen habdhaqan khilaafsan wixii la yaqiinay isla markaana ay dhagaha ka furaysteen talooyinkii uga imaanayay bulshooyinka reewarfa lambar labo waxa ay abuureen ama fasaad kaasoo ah in habmaamulkii dhaqan ee qabiilka iyo wadatashigiisi ay ka dhigeen wax laga maamulo lagana jaangooyo baraha bulshada arintaas oo ay majaraha u hayaan dhalinyaro la marin habaabiyey oo aan aqoon u lahayn arrimaha dhaqanka iyo dad qurba joog ah oo aan la socon wacyiga dalka isla markaasna aan wax ka fahamsanayn arrimaha reewarfa waxa ay kala qaybiyeen reewarfaagii xamar ilaa ay gaarsiiyeen wiil iyo aabihiis inay kala dilaan iyagoo ugaarsanaya mar walba intii u nugul dhagartooda taasoo ay ka dhalatay ugu dambeyn in ay ka abaabulaan magaalada Adaado waxay ugu yeereen gobol warfa taas oo aan laga filan karin wax ka duwan wixii xamar ay hore uga sameeyeen go'aan dhaqanka warfa wuxuu isku raacay in kooxdaasi waxa ay wada ay yihiin mu'aamarad lagu burburinayo warfa isla markaana lagu abuurayo mashaakilo hor leh oo ay adkaan doonto in la xaliyo haddii aan hadda laga hortagin sidaa darteed dhaqanka warfa wuxuu caddeynayaa inaysan qayb ka ahayn waxa ay wadaan kooxdaasi isla markaana waxay bulshada reer warfa uga digayaan inaysan ku kadsoomin shirkaas ugu dambeyn baaq dhaqanka warfa wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka beelaha reer Haaji Suleemaan meel kasto ay joogaan inaysan ku kadsoomin mu'aamarada iyo been abuurka kooxdaasi ay cadaada ka wado waxaa loogu baaqayaa dhammaan bulshada reer warfa meel kasto ay joogaan inay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo dhexdooda ah oo ay hoggaaminayaan dhaqanka iyo waxgaradka reer warfa وبالله التوفيق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد دمان كغلياشة ميشان كسو قيب غلمان تي إيري ورفا قف والبا مسب كيسة إيه مقع إيسان كسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بعد السلام وركي ري ورفا وحو كقرى ورمرتييد كي لا أخريي أيو كقرى مركة كوباد وحان كدر يا وحير oo baaqa marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa reer warfa meel walba oo ay joogaan in ay midnimadooda iyo wada tashigooda ay u istaagto qof kasta oo reer warfaaya mas-uuliyadna iska saarto oo wax garata marka labaad waxaan ugu baaqayaa gogol baatiil baxdaytiil culimada ayaan u dhiibnay in ay wax yarka ee ka dhaxeeya reer warfa ay dhamaystiraan waxaan ugu baaqaynaa marka dadka reer warfa ee beelweynta ah ee goboladan degan ee awal ku ballansaneed gogoshaas in ay gogosha ka soo qayb galaan oo ay yimaadeen oo meel walba oo ay joogaan ay uga soo dhaqaaqaan danahooda shaqsin ruux walba inta dhulka dhigo marka labaad waxaan leenahay gogoshaas war saxaafadeedka laga sheegay ee la dhigay Cadaado dadka dhigay Ilaahay ha uga baqeen yaysa qabiilka ku kala dilin yaysa ku kala fogeyn yaysa dhibaato ka abuurin ha ka daayeen hol baa loo ogaaday rahbaa waxay tiriyaa la yiri biyo ka waramaa la yiri markaasay tiri biyo qofkii rabtaa taariikhdooda qani dabadeeda ha fiirin dadadkii hore ee yiri waxbaan samaynaynaa waxbaan iskula dhegdhegaynaa waxa ay noqdeen ha fiiriyo ninkii rabaahe in maanta reer warfa la kala qayb qaybiyo la kala qolo qoleeyo wax la ysku qabsado ha ku tashadeen hanafkii ka fiiriyeen
oo hoggaanta sala qaateen dadka gobolka la degan ee walaalahooda oo ay soo martay noocaas oo kale waxaan markaa uga digayaa qof kasta oo reer warfaahi in ay ka digto naato arintaas waxaan leeyahay meel walba oo ay reer warfaahi joogan ku soo dhawaada gogosha awl hor u fiisaneed culimada u diinka aan u dhiibnay aan ku niri inta yarta ah madmadowga dhamaystira ninkii reer warfa un xayaahe ha u yimaado gogosha sanay yimaado hana u daaya meeshii aan dhignay horna aan u dhignay haddeerna ayada aan ku baaqayna salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat ragowse cheese ator sigaarada dhaltay baa la yiraahdaa ragowse cheese ator al shabaab hadduu dagaal joogan yahay caawo tus hadduu u yiri jabriyo inuu jidadka goynaayo ama uu jiga u leeyahay aar jabhado daraawiish ciidamo jeeno inuu saaro jar ilduufka meeshaas ku jira jaahil bixintiisa jabacooyinka wada jeclaayo aagga ila jooga jaylaani kuwii uu waxbaray iyo janna ehelkeeda macaan jecel reer tolkay jariida xagsan saadaqjoon jifada aan sheegto baas ku jaro tulo bilcada naga jawaabsii mar haddaan si jilbaha moolka daro oo dirin u soo jeesto wahaabiyo jihaad iyo bayuun jaha waa gelina jaad walba rasaas leh markii layda jibaxsiiyo car ha jeesanina maanta waa la isku joogaan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabeecadaan u ciidan baan ahay khawaarijtana aad baa u necbahay salabaanku asal ma doonayo hadda la sheegayo ma ahana waa wax ahaaday aayad allana wuu ku ahaaday koonkana waa lagu arkay balse waxaan odhan lahaa wuxuu awal ku dhergay ku cayilay waxay ahayd kala qaybsanaanta dadka shacabka jabkii soomaaliya jabkii soomaaliya iyo galmudug kala jufaynteeda jawhar dowladda aan joogin jaanna dhigi weyday intaan qaranka jeeqaaqa hayaa laygu jawr fulay oo jabaljaan isbiirsaday ayaa soo jaqaafeeyay jannaa taalla galmudug haddii jaase lagu siiyey ama ay jihaad noogu socdaan jaahilnimadooda muslimsho jireen ahaan nahay oo joogay weligiisa jalaalka iyo sunnaha jaamac axkaanta joogto ku ahaynoo jaylaani muusi axmed banjaar u leenahay jus cama iyagoo noqon xarafna loo jiidin waxaan gararka joofka lehona la ku jaanqaaday waa jil iyo xaabqaadyadii dhiigga jiiqsaday oo joodari jawaan iyo jalmado markuu jiingadaha qaato jarka waa wixii qalanahayo jaqay xaaraanta jadiinka markii ay marshaan jeena waxa yaalla oo jibageelayaano cunnada lagaa jarmaad gooyo juujuubka waa wixii hablaha wada jameecaaya waa wixii bikaarada jabshay oo jirdilka u geystay waa wixii janiimada xun iyo jaayfada rabay ha yeeshee wixii kaaji daraan looba jiirnaxe ee jagac dhaha jihaad baa furana jaanis ina dhaaf iyo ku jeesjeesa ku jeesjeesa maalinta jabaan jooga laga waayey kuchas waxaan noo wada jecinayo jaqalka waaweyn la waaciida noo jeeban oo jaraya dhiiggeenna col ay soo jiideen intaysan jaantan lagu qaadin jifay noo xigaan iyo intaan jixin jaxaastayno ku jihaada soomaaliyey waa jabhada baase ragowse cheese ator sigaarada dhaltay baa la yidhaahdaa ragowse cheese ator al-shabaab hadduu dagaal joogan yahay caawo tus hadduu u yiri jabriyo inuu jidadka goynaayo ama uu jiga u leeyahay aar jabhado daraawiish ciidamo jeeno inuu saaro jar ilduufka meeshaas ku jira jaahil bixintiisa jabacooyinka wada jeclaayo aagga ila jooga jaylaani kuwii uu waxbaray iyo janna ehelkeeda macaan jecel reer tolkay jariida xagsan saadaqjoon jifada aan sheegto baas ku jara tulo bilcada naga jawaabsii baas ku jara tulo bilcada naga jawaabsiiyo jucu ma dhaho roobku itixaad hadday jamac u joogaan jul iyo jahanamo gaajiyo nooga daran xanuun jahay ilaahay mar haddaan si jilbaha moolka daro oo dirin u soo jeesto wahaabiyo jihaad iyo bayuun jaaha waa gelina jaad walba rasaas leh markii layda jibaxsiiyo car ha jeesanina maanta waa la isku joogaan Bariba aqdi bariya ragca
I'm gonna make it right.